gudoodii soo dhawow meeshan waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga soomaaliyeed oo macawisyadii loo yaqaano isgarabsanaayo iyo kuwa danab deegaan nabada ku soo dhawow xoogahay ciidamadii hawsha ayaanta ku jiray oo sidaas ugeed u dadaalayay oo haddana daafaha kaa taagay ku soo dhawow deegaan nabada ku soo dhawow amni waaye adigana waa kaaga mahadcelinaynaa safarka dheer oo soo martay iyo howlaha aad beryahan ku jirtay oo adiguba naftaada aada xiriiday tuutada oodna nooga harin ood furunta qodaada uga jirtay halkan waxaa jooga waa milatarigii iyo ciidankii macawisleyda ayaa kuwii ahaa danab soo dhawo gudoomiye gacan furo ku soo dhawo deegaankan quruxda badan oo maanta maarta aan soo booqanay Alkowsar iyo meelo kaloon soo marnay sidii ceelmuluq iyo boosareeri iyo booscaduur maanta waxaan maaragtay hawshaas wadooyinkaan aadan yabaalaan ku sugnayn marka maanta inaan soo ogaano deegaanada aadan yabaal ku xeeran ama sida ay kal yihiin iyo deegaanada noloshooda inaan soo ogaano run ahaantii dega meesha maanta aan taagannahay oo Alkowsar waa aada iyo aada meel maaragtay inoo cajiib gelisay quruxda iyo bulshadeeda sida ay maaragtay nishaadkooda iyo deegaan ahaan xataa deegaanku sida uu yahay deegaan weyn oo baaxad leh oo maanta aada iyo aada weyn alxamdulilaah waxaa ilaahay mahadiisa inuu ilaahay nimankii dhibaatada ummaddan ku hayay oo ummaddan u geeso ragaadiyey waxaan aaminsanahay hadda deegaankaas sidaan u yaalno haddii sidii loogu talagalay ganacsiga Muqdisho isugu furaa lahayd inta 14 sano la joogo waa aaminsanaa lahayn inta hadda maanta deegaankan uu ka badan inuu ahaa lahay oo magaalo intaan ka camiran oo ka sii weyn ay ahaa lahayd laakiin maanta ilaahay baa maartay waqtigaas inay nimankaa ummadda dhibaan ayaa iska qoreed waana dhammaaday waqtigoodii ilaahay ayaan uga shukraynaa iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha qaranka ugu horreeya kan state-ka iyo dhammaan wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada oo dhan dhammaantood iyo deegaanada oo isabaabule dadka jooga maamulada gobollada labadan gobol Hirshabeelle la isku yiraahdo Shabeellaha Dhacay iyo Hiiraan oo si weyn isu abaabulay una ogaaday inay nimankaanu yihiin niman dhibaato ummadda ku ah wadarkiisa meesha ay ku noolaa jireen waxa ay ku sameeyeen iyo waxa ka muuqday meelaha lagu dadka waxa lagu dhibaatay jiray meeshaas ay ka rari jireen marka Ilaahay baa mahad iska leh wixii ay dhibaatadii ay shalay ummadda ku hay jireen maanta ayay ku hirtay ayagaa socola ayagaa maarta habeenkooda la dhibaatadii ummadda u maleegi jireen mid lamid ahaa Ilaahay bedelkooda siiyay waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed dhibaato intay ku soo sameeyeen ay ugu ekaato dibna ay maaragtay magacooda loo waayo Ilaahay idinkiisa nimankaana maaragtay waa qawaarij oo culimada Soomaaliyeed ayaa ka fadwootay qawaarijna waa dhibkeeda horey ayaa loo sheegay marka waa runa siday u kaceen dadka deegaanadan ay u istaageen ay naftooda iyo maalkooda diyaar u noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliya hadday tahay federaalka oo madaxweynaha qaranka ugu sareeyo iyo state-kaba dib looga laabama doono ayaguna sida ay u soo baxeen ee cadawgu inay isaga suuliyaan u go'aansadeen inay isaga suuliyaan ayaga ayaa yaqaano kuwa meelaha ku dhuumaayo annaga ma naqaano ayaga ayaa nooga xog badan inay xogtana siiyaan ninka Soomaalin ayaga la shaqeeyay nimankaasna waxaaba yaraatay walaalnimo uu leeyahay male walaashina ma leh marka aad iyo aad Ilaahay baa mahad iska leh deegaanadii gobolka Shabeellaha Dhexe muddada dheer naga maqnay inaan maalmahan dhex joogno muddooyinkan aan ku dhex sugnayn haddana waxaan gaaraynaa insha Allah oo inta noo dhiman inaan mar dhow hadduu Ilaahay yiraahdo aan gacanta lagu dhigo dowlad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigaan.